بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan idiin soo gudbinayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan. inta aanan guda gelin fadlan subscribe saar janaalka si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan soo geliyo, gambalaalkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada muuqaaladan soo geliyo. qisadani ayaa waxay dhex martay laba ruux oo lamaano ah. lamaanahani waxa ay isqabeen muddo 10 sano ah, intaasina wax ubad ah ma aysan kala helin. waxa ay rajeynayeen wiligooda in ay heli doonaan caruur. dhanka kale asxaabtooda iyo ehelkoodaba waxa ay mar waliba isku dayi jireen in ay kala furaan, laakiin iyagu ma rabin in ay kala tagaan, waayo si aad iyo aad ah ay isku jeclaayeen. maalin maalmaha ka mid ah, ninka isagoo ka soo laabtay shaqadiisa kuna soo jeeda gurigiisa ayaa waxa uu arkay xaaskiisa oo nin kale la socota. aad buu uga xanaaqay. run ahaantii waa uu malaysan waayey in xaaskiisa nin kale ay la socoto. waxa ay u muuqdeen labadooda, waa xaaskiisa iyo ninka la socda kuwa isku faraxsan. toddobaadii kadib waxuu mar kale ku arkay xaaskiisa oo la socota isla ninkii. marar badan ayuu arkay, haddana iyaga oo wada socda aadna isugu faraxsan. mararka qaarkood laabta ayay isgelinayeen oo waxa ay u muuqdeen kuwa aad isugu faraxsan. habeen isaga oo ka yimid asxaabtiisa islamarkaana u soo socda gurigiisa ayuu arkay xaaskiisa iyo ninkii oo meel wada taagan. aad ayuu u fiiriyey. waxa uu arkay xaaskiisa oo dhunkatay ninkii si ay u macsalaamayso. aad buu u murugooday. waxa uu aad uga xanaaqay waxa uu arkayo. xanaaq iyo buuq ayuu ka qaaday, kadibna guriga ayuu iska soo aaday. subaxii shaqadiisa ayuu u kallahay isagoo xanaaqsan. waxa uuna awoodi waayey in shaqadiisa si habsamila u sii wato, maadaama maskaxda ay buuq kaga furan tahay. kadib fasax ayuu soo qaatay oo waxa uu soo aaday gurigiisa. markii uu yimid guriga isagoo xanaaqsan ayuu soo qaatay galaas dhalla ah isagoo doonaya inuu biyo ku cabo. waxaa soo dhacay telefoonka guriga. markii uu qabtay waxa uu maqlay cod nineed kaa oo dhahaya, qaali, caawa waxaan imaanayaa gurigaaga si aan isku aragno, maadaama aan kaa ballan qaaday inaan ku imaado. inta uusan hadal kala maqlin ayuu dhigay telefoonkii. aad buu u fakaray. waa cod nin, waan hubaa kii aan ku arkay isaga oo la socda xaaskayga inuu yahay, ayuu naftiisa kula sheekaystay. run ahaantii waxa uu mooday isaga oo waayay xaaskiisii. galaaskii uu gacanta ku hayay ayaa dhulka kaga dhacay, kadibna waa uu kala jabay galaaskii bakeeriga ahaa. xaaskiisa oo maqashay shanqarta galaaska dhallada ahaa oo dhulka ku dhacay ayaa u timid. kadibna waxa ay weydiisay xaaladdiisa. xanaaq dartiis waxa uu kala tuuray xaaskiisa, kadibna waxa ay ku dul dhacday galaaskii dhallada ahaa ee kala jajabay. waa uu ka tallaabsaday. waxa uuna fadhiistay meel aanan sidaa uga sii fogeen. in cabbaar ah ayuu fadhiyey. intaasina wax nuxnuxsi ah ma aysan samayn xaaskiisa. ilbiriqsiye kadib waxa uu ogaaday in xaaskiisa ay ku dul dhacday galaaskii dhallada ahaa ee kala jajabay. waa uu u yimid. waxauna bilaabay inuu gedgediyo, laakiin nasiib xumo waxaa gashay dhalla jab ah oo aad u weyn. waxa uu gacanta ka saaray sankeeda, misna wax neef ah kama socoto. sidoo kale wadnaheeda ma aha mid shaqaynaya. waxa uuna xaqiiqsaday in ay dhimatay xaaskiisa. isaga oo gedgedinaya ayuu gacanteeda ku arkay bashqad. waa uu ka qaaday, waa uuna kala furay. waxauna bilaabay inuu warqaddii akhriyo. waxaana ku qornaa warqadda sida tan: saygaygii aan jeclaayow, erayo kuma qeexi karo farxadda aan dareemayo ee aan rabo in aan halkaani ku qoro. waxaan awoodi kari waayey sida aan farxadda kugu sheegi lahaa adiga. waxaan go'aansaday in aan waraaq ku qoro si ay xusuus reeb inoogu noqoto aniga iyo adiga. toddobaadyo ka hor waxaan la kulmay dhakhtar. waxaanan jeclaystay in aan hubiyo inta aan kuu sheegin warkan khaaska ah ee farxaddu ay ku dheehan tahay. dhakhtarku waxa uu ii sheegay in aan leeyahay uur 5 bilood ah. dhakhtarka aan la kulmay waa walaalkaygii aan kala lunnay muddo aad u dheer. waxa uu ii ballan qaaday inuu daryeel dheeraad ah isiin doono aniga iyo ilmaha calooshiida ku jira. sidoo kale waxa uu ii ballan qaaday inuu caawa nala cashayn doono. waxaan waraaqdaani u qoray farxad aan dareemayo awgeed. aad baad ugu mahadsan tahay sida aad ii garab taagneed muddadii dheereed ee aan wada joognay gacaliye. waxaa inoo bilaabatay safarka dhabta ah ee nolosheenna. waxaanan labadeena rajaynaynaa in aan wada korsano ilmaha caloosheeda ku jira haddii ilaahay bannaanka uu keeno. run ahaantii markuu akhriyay warqadda waa uu argagaxay. warqaddii ayaana dhulka ku dhacday.
markiiba waxa uu maqlay albaabka oo la soo gargaraacayo. waaba ninkii xaaskiisa la socday. waa uu soo galay. markiiba waxa ay indhihiisu qabteen ninkii, walaashii oo dhulka jiifta, islamarkaana dhiig aad u fara badan ka baxay. isbitaalka ayuu la cararay, halkaasiyoo lagu xaqiijiyey in ay geeriyootay. dhakhtarkii ayaa aad uga murugooday geerida ku timid walaashii. waxa uuna u tacsiyeeyey saygeeda oo ku yidhi, iska samir, adduunkani waa meel imtixaan badan, wax welibana waad arkaysaa. anigu waxaan ahay gabadhaani dhimatay walaalkeeda. muddo ayaan kala maqnayn. caawa ayaan ku ballansanayn in aan wada cashayno si aniga la ii kaabaro. laakiin nasiib xumo, taasi ma aysan dhicin. aniga ayaana hadda iska kaabaraya. waxaan ahay xaaskaagii geeriyootay walaalkeeda. ninkii gabadha qabay ayaa wax hadal ah ka soo bixi waayey. waxa uuna dareemay ceeb iyo in xaaskiisa ay gacantiisa ku baxday. waxa uuna awoodi waayey inuu u mahad celiyo ama hadal wanaagsani uu dhaho. qisada ayaa intaasi ku eg. waa maxay qisada iyo waxyaabaha aynu ka baran karno? waxaynu qisada ka baran karnaa, ma habboona in aan go'aanno degdeg ah ka qaadanno xaaladaha qaarkood. xiriirka qoyska waxa uu u baahan yahay taxaddar dheeraad ah, xaqiijin iyo wax isweydiin waa lagama maarmaan. ma aha carrada iyo xanaaqa in ay naga awood badato ilaa ayna gaarsiiso cawaaqib xumo aanan ka soo laaban karin. waad ku mahadsan tahay daawashada fideogan. haddii aad ku cusub tahay janaalka, fadlan sabscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada soo geliyo, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya daabada. sheer dheh si aad ula wadaagta asxaabtaada. dhiirigelinta ku aadan kommentigaagana waa inoo muhiim. mahadsanid.